محمد صلاح وعيارتي او دشه دلك مصر وبلشه عالم كمسلم كنا يسوه انو تاغيران حمزه محمود قمان وامد كميده غناصتده غوبلكا ودل وحانو برتمها مغالده بورما كفورتي مهرد غناصي او هوتيل تاس اوغو مغعدري عيارتويغا مسلمكا اي محمد صلاح مهردني او لوغو مغعدري عيارتويغني ايا سو جيدتي اندها بلشه كو دقن مغالده بورما تاس او ان بدن اي ددوينو وحيسكا ويدينين ماركا ياركان بوركني كو دابعن يحي عيارتويغني هدبا waxaan saaka ku booqanay isla hoteelkaasi mulkiilaha isagoo iska leh hoteelkani oo faafahinaya waxyaabihii ku dhaliyay inuu ugu magac daro hoteelkiisa ayaa waxa uu yiri waxay magacan waxaan ugu bixinay waxa ahayd meherada uu cusub tahay marka waxaan doonaynaa maxamed saalax waa nin caana oo liverpool u ciyaara oo sanadkan si weyn suuqa u soo galay si aan suuqa horay ugu galno waxaan u bixinay maxamed saalax maxamed saalax waa nin muslim ah oo dadka muslimiinta oo dhan taageeraan waa nin leenjana oo magaciisu dheer yahay waa nin xariifa sidaa la ajligeed waxaan u baahnay in saan caan u noqono dadku meheradeeda u bartaan ayaan magaca ugu bixinay meherado waxaa la aasaasay 18-kii Ramadaan marka Ramadaan 18 ahayd baa la aasaasay magacana loo bixiyey ciidii ama kowdii shuwaal ciidii aba ciidii baa furnay magaca anigaa u bixiyey meherada meherada waxaan ku yimnaa sida meheradaha kale waxyaalaha meheradaha kale laga helo ayaa laga helaa sida harqaaba ku sawiran cuntooyinka noocyada kala duwan soft foodka sida kalluunka digaagga iskushiilka sambuusaha sandwichka waxaa jira midan kaga duwan oo saalax juice la yiraahdo sharaaba magaca loogu magacdaray saalax juice loogu magacdaray marka intaasoo dhan baa kuwan ciyaartoygu ahayn maaha kuwa kale ee daawaday unay maxamed saalax uun garanaya ayaa noo soo galaya iyagu xataa xuniga uun baranaya waa maxamed magacan ugu bixiseen waa magac dadkii oo dhan soo jiitay toddoba cisho kaliya facebook ku galay meel walba ilaa iyo cid walba soo dhigtay maxamed saalax la lahaya marka waa magac uu qof walba soo jiitay oran karna meherdu cusub tahay inaan suuqa hore u galno dadka soo jiidano bulshadu imika waxaa beryahan dambe tobankii sano dambe waxaa la isticmaalaa social media hadba qofka social media businesskaaga laga helo unbaa lagu soo xidhnaan karaya saa la ajligad horumar ballaadhan baan samaynaynaa horeyna waanu soconnaa bulshadana waan soo dhaweynaa waxaan leenahay maxamed saalax ku soo dhawaada adeeg hufan cunto fiicanoo nadiif oo dhadhan laygu haysa saalax anigu magacii baaba soo qaato meheradii anaa iskale waan ka mid ahay dadka xataa aanan liverpool taageerin ama aan masar taageerin ayaa liverpool maxamed saalax taageeraa qof kastoo muslima maxamed saalax uu jecel yahay wuuna taageeraa marka waa nin qaluubtu laga jecel yahay qof kale walbana taageera Jamaal Cumar Tube telefishiga caalamiga ee badda 24 TV magaalada Boorama